madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa xalay qasriga madaxtooyada ee magaalada muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta soomaaliya. Waxaana inta badan looga hadlayay kulankaasi sidii loo hirgelin lahaa qorshaha sagaalaad ee xukuumadda oo dhowaan ka soo baxay xafiisyada kala duwan ee dowladda soomaaliya sida xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bilada guddoonsiiyey qaar ka mid ah haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta horumarinta ee soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu ra'yi ka dhigaystay khudbada ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta ururada haweenka baarlamaanka ku matalayo. Madaxweynaha ayaa khudbada ka dhigaystay haweenka ku jira baarlamaanka iyo sidoo kale kan gobolka banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta horumarinta soomaaliya. Waxa uuna ku dhiirigeliyey qaabkay ula socdaan howlaha ka baxayo xafiiska kala duwan ee madaxda sare ee dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in haweenka ay door muhiim ay ka qaateen horumarinta qorshaha sagaalaad ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Tawar Ciilaw, wararka Telefishinka Star.